Doğum bir maral maral ya gayr mira asar nafiz maçı güvede derayın mukasu çayır artık fazla mı rehat daha doğum ney? O bu demek de bade mira la galap horuyor dünyada de meşeyi yam rehayan dünyada meşeyi matça kalan sarısı hila amil ile lan ya durum dedi bati kalan temad hakusu ya kadi adam odamı gidere motorla da hima ya lagu mesela mürtudu maddi tayı ve madde de onun mera mani du goyni ne ova mahsidi el kalbiye mer ka soo gooyo murtita hadala hadduu waayo mida wax soo jiita oo iska madax layino haddii uu isaga marakeeye miidaanka lama tago adoon miida soo xilin maamaca lama yidhahdii waxaan meesha qabanayna balanmariyo maasada wax badalaabta miranaysa iyadoo madow ciiddu tahay calanka maaroobay iyadoo midnimadii luntay maqalka doorsoomay iyadoo madlow aanahay maati iyo xoogba iyadoo la magangelin martida booqashada maagan iyadoo madfuc suuqeed iyo meel kastaba yaallo iyadoo amniyada la groomooska lagu tuuray military dress iyadoo moota jirin gaaray miisaan dhaqaaliyo inagoon mani lahayn gaaray iyadoo mursiga kiile iyo shaqo cilmi uu maxday jaamic cilmi laga qorin hadduu hadal la soo meero maare talideen iyo marin bello waa inuu mawlid soo diraa ciyaal maalin barakaysan uu micin lahayn oo dhigay murulo weeyaana meelaynta hubkii ciidanka yaan la markhaatiye militariga soomaaliland waa maftaax qaran waa maragga gobonimada maanta lagu joogo waa mareega hoon gobolnimada maanta lagu joogo waa magaca qaran leeyahay lagu maseeya milgaa weeye sharafteena iyo muunadeenaba mijaa lagu socdo iyo bidixda iyo midigta weeyaane haddii maal la siiyo iyo lacag oo lagu majirayo ama mushahar loo yeelo badan milyana gaadhaya ama maare dahab iyo dhaamon iyo rubiyo loo miiso miir kori haddii looga dhigo guniyo maamuus waxay mudan yihiin malama galo ma laha miisaane saraakiil midiba caan yahay oo maamul garanaysa mijiriyo kordheeliya jaano biigan oo taliya midaanka waxaa noogu jira geesiyaal mudane madaxweynaheena iska leh ma hadda koowaad haddaan laga mansuugin rto laga milaawayn alla ilahay milguleeya sharafti maamuus inta damac ku maqan inta damac xalaaleeyey ee ciidda maqan hooyo anoon midigka soo gelin hurdadu waa iga maaniciya anoon midigka soo gelin hurdadu waa iga maaniciye ninka muran xuduuday gashee meelo kala sheegtay ee isla macaajiisan oo way macaan tahay haddii ay mashiinadu qarxaan mowdka loo siman nin maxaafsi yimi buu dhibaa mootaraansu iyo in mujaahid nafta meeluu dhigo magan ayaa u sheegay inaanay miradhan ugu qaadanayn magan ayaa u sheega derisnimadu inay tahay muhiim magan ayaa u sheega afartaamad iyo ogeemi makay gaarshay mudano waflo iyo sidii calima meeleeyey milihii islaan iyo sidii yowlo mariskiidhe abwaankii murtida dhaqanka iyo maasiyahankeena miidiin axwahu lahaa mowalkeesiiyey manaasibkii xasangani lahaa maar ma cirqdhaqan masalkii hadrawyatim cadii faarax mohi gaalshi maansooyinkii sayidka iyo milihii dhoodaandhe abwaanagaaba maxguro waa nagu masaysiisa marka moodiimaadaba dar kaloo dhalanay waa muushay afar kalan almaryo mihindisiyey milaala galab horay oo dunida maasheeyaa mar dhexe hayaan lagu raraa lala majiirtaayo masle beerahood leedahay baad midha ka goysaaya geesi miigo waxaa loo dhigta maalinkuu daran maahiri sanaagyaal mid baran mayrku noolaha mujtamaca ku nool sool taleexiyo maandhexu dul jooga markadii togdheer iyo intii madaray saalsaalay marsadaa birbiraya intii xeebku magacaaban magaalada hargeysiye intii maamusho dhow gobolkii milgaal la ugalaada milicsano oo awdal sayl cuwaan maguurta intuu maalku uga foofo mudaniyo marwa meel kastoo shacabku uu joogo ka guddoon salaal miigano mawjadaa leeg marka hore waxay leeyihiin mudane noolow ka badbaad masiibada dunida meerta gebiyeed marka xiga waxay leeyihiin maanta qarankeenu meel wacanayo u gaadhay oo magacii weynaayey cadaawaa mushaaxayay maqalka duubaayay maleeshiyada soo dhoobay oo nabadda maaxguusha maqaarsaarka xamar joogay magaca guud haysta ee aan magaalada xukumin maamul xumadiisa ee midowga yaru biiriyaan lala masruufayo muqdishaabayna maagalan soo maqiiqanah muqdishaabanayna maagan oo soo maqiiqanahe malowguba sunbuu sayriyaa masaska siiyaa malowguba sunbuu sayriyaa masaska siiyaa ee muska waxaa ku jira bahalaan milaqsideynini ka miscire xeryaa oo yaali hel meel ka jiro militariga xoogo dhulka oo muruqa weyne xududaa ku soo meeriyo meel kastaba jooji maskax talisabaad leedahe mudane soo jeed.